سودوين دورا وكسين دورا ويلو حنكو قدسنا جامعة دا علوم تبضا متكم دا عرضي دا كغالي جبيني سي جامعة دا خضر محمود عمر اياساقنا عن هالكن كسودوين يارو كلمات كي راهضو الفلية بسم الله وبين نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ونبينا وصحبه وسلم أجمعين مدن مدح ويني أرضي ذا قلن شبني إسا والدين تا وسير ذا مرتشرف تكالا لبنتي مبعد كو سلامي السلام السلام كو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن قوكو هذا يا أفكا أرضي ذا قلن شبني إسا جامعة علوم تبضى يا كلوميسي مقارنة بربرة مقاعي قنوية هاي خضر محمود عمر كانت ترسن كلية بورت عن شبه المانجمنت وحندوني هنا نهال كان نهام باليو وقد ديرو لمان أرضي دقل نشبه نيسا كم إذا دفع دن ساقالات وحندوكو هام باليين يا علمي قاعد براتين دذالك يا سميسين نفخوركي وحويا حابينات بدن سوچي دين يجوه ديقيا قليسين تاني واحد ينوع هاي سفر اي نصوب بلوني طلابة ديسي كوباد ما أنت واحد إنه تشوفنا هير إنه واحد ويا نكمل دارني لكن سعودالك هاي إنه صعب بلوني مدة دي أفرت السنة ده هاي ما أنت هالكن كم مرة ما يسترنا واحد إنه تشوفنا هون قريب كم إذا قولي هيسي يمري هيسي ما أنت قرأنا إنه واحد إنه دمن إن تايم كاي إنه سوق هذا نه إن كبر بدن واحد ويا كعقة بدن كواي بدن كبر بدن يجد يروي إن تكسي واحد ويا ندر waxaan doonayaa inaad ku la dardaarmo hadii aad tihiin ardayda qalin jibinaysa inaydan hayaanka halkaas ku joojinin waxa weeyaan hadii aad adigu joojiso waxbarashada nolosha laftigeeda adiga wax ku baraysaa marka intaanay noloshiyadu waxna barin inaynu inagu wax barano si aynu uga gudubno caqabadaha iyo waxa weeyaan waayaha dunida inagu gadaaman sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinku dhiirigeliyo maadaama oo aynu nahay jaamacadda kaliya ee culuumta bixisa ee ku taala gobolka Geeska Afrika sida aynu unique u nahay cilmiga aynu baraneyno oo uga duwan yahay culuumta lagu dhigto jaamacadaha kale ee dalka iyo geeskaba intayadeena iyo kartideena iyo aqoonteenuna ay u noqoto mid uga duwan ardayda kale ee ka soo baxda jaamacadaha dhigeena ah oo la nugu ma jirto oo la yiraahdo waa ardaydi ka baxday jaamacadda culuumta badda iyo kalumeysiga aan hayankeenii wali ma dhameystirna sidaan hore u soo sheegay maanta waxa weeyaan qayb guulihiisa iyo marihiisa kamid ahuma aynu guraneyna waxaan idinku la dardaarmayaa inaynu nolosha halka ka sii wadno halganka halka ka sii wadno oo aynu noqono kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca waxa weeyaan generation cusub aynu soo saarno maanta waxa arkiiseen qaar kamid ah macallimiinta inaga secondary waxnu dhigi jiray oo maanta iyagu inala qalin jibinay waxa weeyaan macallinka maanta inala qalin jibinaya inagana waynu soo saaray inaguna waxaynu doonaynaa sida uu isagu inoogu tabcay iyo tacabka uu nageliyay inaynu inaguna shilalka inaga dambeeya tacab iyo dhaxal la taaban karo aynu uga tagno sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda culuumta badda iyo kalumeysiga oo iyagu sameeyay nafur iyo dadaal fara badan oo waxa weeyaan cilmigoodii iyo waqtigoodiiba noo huray waxaan idin leenahay idinkana abaalkiina ma gudi karnay waxa weeyaan inta adduunyadu ay jirto jiro oo jooga sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo waalidiintii ehelkii iyo asxaabtii nagala soo qayb qaatay intii aan ku soo jirnay hayaankan intaas waxaan ku soo koobayaa kelmadda ardayda iyo odhaahdeeda hal kelmadna waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi mudane madaxweyne waxaad ogsoon tahay magaalada Berbera waxay ku taalaa goob istaraatiijiya waxa weeyaan kaalin muhiimna waxay kaga jirtaa horumarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhaqaalihiisa waxaa ka socda magaalada maalgashiyo fara badan iyo mashaariic aad u waaweyn mudane madaxweyne waxaan kugu bogaadinaynaa barnaamijkii shaqo qaran ee aad fulisay oo ay ka faa'iideysteen dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dadkaba iyo deegaankanba ka soo jeeda mar kalena waxaanu ka doonaynaa aanu ka codsanaynaa inaad noo ballaariso fursadaha shaqo abuurka ee waddanka khaasatan magaalada Berbera iyo mashaariicaha ka socda inaan si gaar ah uga faa'iideysano haddii aanu nahay ardayda reer Berbera waa ay u muuqato in lagaga tiro badan yahay marka la eego dhinaca fursadaha ka dhasha mashaariicaha iyo waxa weeyaan maalgashiyada ka socda magaalada marka mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaad adigana intaas noo fuliso dhamaantiin baad ba u mahadsantihiin waan salaamayaa dhamaantiin.